arday dhameysatay quraanka kariimka iyo sidoo kale dugsiga dhexe ayaa munaasabad loogu qabtay degmada galdogob sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyeena ciise xasan ciise munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay 33 arday oo quraanka kariimka ah ka dhameysay muassasada imaamu shaafici oo ah dufcadii 7aad iyo 72 arday oo dhameysatay daraasadka dugsiga hoose dhexe ayaa lagu qabtay xarunta muassasada imaamu shaafici ee degmada galdogob munaasabadan oo shahaadooyin kala duwan lagu gudoonsiiyay ardaydii qalin jabisay macallimiinta iyo qaar ka mid ah waalidiinta ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne kala duwan oo isugu jira maamulka gobolka mudug maamulka muassasada imaamu shaafici hay-adaha culimada waalidiinta iyo marti sharaf kale ugu horreyntiina waxaa furitaanka munaasabadda kelimada ka jeediyey gudoomiyaha gobolka mudug xasan maxamed khaliif aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan ardayda quraanka dhameysay aadna waxaan ugu mahadcelinayaa dadkii ku soo tabcay oo wax soo baray iyo waalidkii iyaguna ku soo taxallubay oo gacanta ku hayay waxa weeye dhaqankeennu waa inuu noqdaa midka dhabta oo ilaahay inuu ku talagalay dhaqankeennu waa kaas dhaqankeennana lama rabo inaan cid uga baqno ama cid uga haybaysano ama layna ka leexiyo maah dhaqankeennu waa diinta islaamka iyada aan ku dhaqano gudoomiyaha muassasada alminhaaj sheekh axmed maxamed faarax dheeli oo ku hadlayay afka culimada ayaa hambalyo iyo bogaadin u jeediyey muassasada imaamu shaafici ardada qalin jabisay iyo waalidiintii ka shaqaysay horumarinta caruurtooda waxaan salaamayaa oo u mahadcelinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay guud ahaan muassasadan imaamu shaafici iyo waxa la xiriira dhisme iyo tacliin iyo hawlba ka soo martay gaar ahaan ardadaas miraha ah oo galabtay aynu maaragtay takriiminayno ama aan u damaanshaadayno oo marxaladda muhiimka dhammeeyey iskoolkii fasalka 8aad ka baxay qur-aankii dhammeeyey intii ka soo shaqaysay baan u mahadcelinayaa waxaan u soo jeedinaynaa walaalaha waad ku guulaysateen aasaaskii waad ku guulaysateen dhismihii waad ku guulaysateen dhammaystirkii marxaladda dugsiga hoose dhexe iyo xifdisiinta qur-aanka waxaad u soo jeedisataan hadda tayayn iyo tadwiir horumarin shaygu waxaa la rabaa markii 5 sano la joogo 10 sano markii la joogaba inuu yeesho waji cusub iyo marxalad cusub annagu ka muassaso ahaan taladaasaan soo jeedinaynaa maamulaha muassasada imaamu shaafici mucallim rashiid maxamed cali ayaa faahfaahin ka bixiyey ardadan qalin jabisay iyo halka ay higsanayaan walaalayaal galabta farxadeena lama soo koobi karo aan u dabaaldegayno dufcadii 7aad oo qur-aanka ka dhameysay muassasada imaamu shaafici dufcadan waa dufcadii 7aad waana dufcadii u badnayd weeyaan 33 arday baa dhameysay qur-aanka ka kariimka ilaahay saasoo kaleeta waxaa dhinac socda dufcadii 3aad ee ka qalin jabisay fasalka 8aad taas waxaa dheer oo la socota jawaa'is in la siinayo macallimiinta muassasada boorka muassasada waalidiinta qayb ka mid ah ardaydii kaalmaha sare u gelaysana dugsiyeedka 2016-2017 dugsigu waxaa la dhigtaa labada gelin saa ogtihiin gelinka hore waa qur-aanka kariimka lagu bartaa gelinka dambena waxaa lagu talagalay qaybta waxbarashada asaasiga ah ugu dambayntiina muassasadan imaamu shaafici oo ay wax ka barato in ka badan 450 arday ayaa waxa ay ardadu soo jeediyeen nashaadaad kala duwan taasi oo ay kor ugu qaadayaan munaasabadda ardada qalin jabisay ciise xasan ciise somali kaybal degmada galdogob